maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka bilaabay horumarinta dhanka deegaameynta. Warbixin Murtaas ku saabsan waxay nahay Maxamed Ibraahin. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay horumar dhanka deegaanka kadib markii magaalada Beledweyne ay baaxad ahaan aad u ballaaratay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, agaasimaha waaxda dhulbixinta ee magaalada Beledweyne Xuseen Maxamed Fiido iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray dhulkaasi oo laga dhigay deegaan iyo weliba dhul loogu tala galay danta guud. Waxaana dhulkaasi uu ka bilaabanayaa magaalada Beledweyne ilaa buundada lagu magacaabo Buundaaroos oo ku taala koonfur bari ee magaalada Beledweyne. Xuseen Maxamed Fiido, agaasimaha waaxda dhulbixinta Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshahan deegaameynta ah iyo weliba dhulkan danta guud loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan warbixin ka dhiibo arrintan fursadnoo ka faa'iidaysanayo fursadan. Jidadka aad u jeediin iyo shaqada meeshan laga qabtay ilaa mahadbaa ka gaarto waxaa amarkan la siiyey gudoomiyaha gobolka kadib markii uu arkay cabashada shaqada loo degay magaalada Beledweyne. Wuxuu nagu amray in aan si loo badbaadiyo dhulka bannaan in master plan laga sameeyo dhulka bannaan ee hadda fiican. Waxaana ka bilaabnay Xawataako qaybta Buundaaroos oo la yiraahdo Xawataako ee dhulkan waa 2000 koos hadda waxaan diyaarinay oo kasoo bilaabata dhulkii hore sharciga ahayd una degta dhulkan. Wuxuuna ka kooban yahay lootadiisu waa 10 boos, 10 boos 5 boos bijiday ku jeesanaysaa, 4 jida 4ta dhinac ka maraysa waa arkaysiin, booskiisuna waa 50/50 20/20 lootadiisuna waa 10 boos. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu tilmaamay intani ay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday. Waxaana uu sheegay in baaxad ahaan magaaladu ay aad u ballaaratay, taasina ay sababayso in dhul kale oo deegaan ah la sameeyo. Waxaan rabaa sababta kaliftay in aan sameyno town plan inaan wax yar taabto. Waxaad ogtihiin magaalada Beledweyne jidadkeeda waxaa bixiyey inta badan 2 jeeraa la bixiyey jidadkeeda. Marna Talyaanigii ayaa bixiyey xoogaa yaroo ilaa irid aamina. Sidaa darteed waxaan bilownay jitaabo 2000 boos intaa balan loo sameeyo, bal aan aragno nuxurkeedu soo noqdo. Loo sameeyo ilaa hadda weli waxaa ka dhiman raana booddadii ayaa dhiman. Magaalada haddii jidadkeedana la bixiyo raana booddii loo saaday magaalada Beledweyne haddaan kasoo degto buundada laga dhigo ama aad kasoo degto buundada Buundaweyne ilama aad magaalada ka soo baxdo kana bood gaari ka jiiree male meel laga kala jiiree maleno waa ilaa maanta u soo eegno ugu ka magaalada ka soo dhamaato. Taasi waxay ku tusaysaa inta marka hore magaalada aan taa banaan ku dhisin. Ujeedka aan halkan u sameyno waxay tahay ama aan u sameyno hadda jidadkan iyo naqshadan iyo howlahan aan u galno waxaa waa in magaalada ay noqoto magaalo ka duwan magaaladii hore, maadaama magaalada mooddee xagga u soo fadhiiso dadka ku yeeshay intaas anaa iskale dadka ku yeeshay ama mid intaa anaa iskale shilimaad ka siistay waxay qaadan doonaan 60% boqolkii 60 ayay qaadan doonaan 40% ama 40 boqolkii 40 waxaa loo reebi doonaa dan guud. Waxaa loo baahan yahay rug buliis meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay raana bood meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay MSH ama isbitaal meel laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay masjid meel laga sameeyo. Waqtiyada loogu soo dhow haddii Alla idmo waxaan iman doonaa bannaanka ii duubo meel kasta oo ka mida oo aysan biyo baxa gelin waa astay doonaa. Waxaana loo astaynayaa qabuuraha degmada Beledweynaha loo astaynayaa ama qof kastoo muslim loo dhimo. Waa markii ugu horreysay ee maamul gobolka ka jira uu bilaabo deegaan cusub oo lagu kordhinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama magaaladu ay baaxad ahaan aad u ballaaratay. Cabdirasaaq Cadaala, Kalsan TV, Beledweyne.